halka waxa laga dhagax dhigay isagana saldhig sidii buu yala dhagax shanta sanadood muuse biixi abdi xilka qaaday madaxweynaha dalka uu dhaartay shantii sanaba isagoo aan la dooran dhagaxii uu dhigay bartii buu yala wali MCHK uu ku sanoo dhisay maxay ahayd xanaanada xoolaha uu ku sadhisay kayn baa ka baxday aalam baanu hoos joognaa jamhuuriyadda soomaaliland baanu ka midnay dhammaan xukuumadda kulmiya wax alla wixii aanu xaq ugu lahayn wax alla waxaanu ka haynaa ma jiro wax dambena ka sugmayno ilaahay baa loo cawdaa waxaa nooga rayn doona insha allahu wa tacaala madaxweynayaasha soo socda madaxweynaha waa u dhammaatay wax dambena kama sugayno ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato waaw asbuulkii suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax ma hadduu shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa